Bismillah الرحمن الرحيم waxay noo timid hay'ad maanta noo soo oo ka timid beesha caalamka waxaan haynaa dal iyo Soomaaliya dalkeenu waliba waa dal daraf sare iyo dunida ka sheegan oo yaab badan aan ku ah sida dunida oo kale xoolaha nool oo kale oo aan dunida kale nala lahayn sida ugu waxaan doonaynaa hay'adda noo tii maadaama inuu nabad ku faana iyo hadal ka dhigo nidaam iyo waxyaabo inuu hay'adda u shaqeyno si hay'adda beesha caalamka ay gaar misan tahay hay'adda maanta wada markuu maanta yimaaday sida ugu doon soo xiriirnay halka waxa maray duubiya hay'adda afayeenkii hay'adda hadal ka dhigo markaa iyaga wax badan sheegmay oo aan suuraysanay idinka waxaan idin sheegayaa si wanaagsan oo aan idin yada cadmay ku jirto ina hay'ad oo la soo saaray ma ku jiray afayeen hay'ad Zoda السلام عليكم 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 sidaas oo ay tahay bulshada wanaagsan ee degre jeeriya alaabtaan idin dirnay ganacsiga subeena dhex marayana waxaan idinka codsanayaa iyadoo aan wax musuqmaasuq lahayn inaanu si dhammaystiran u wada qabsanno waxa kaloo aan idinka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u doonaynaa wixii dhaqaalaha iyo wixii lacagaha marka ninka ku amahay isagu xagga qaybta ganacsiga baan la hadlay markii ay la soo hadashay dal adrafan baan ku jiray iyo Soomaaliya noo wahayo baan kaliya diin oo bixin lahay ayaa adana salaam alaykum alaykum salaam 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 roshi ku salaam waa ka diin jiray adi Soomaaliya ku dayay iyo ku dayay iyo baro wana bixay sta ay warka ku hayo waa saas dadka meelaha ku dhaqmay iyo dambiyada ee heli jiray sida ugu waxaan doonayay hawshaada ku xirsan inaad suuqa ugu waqsaa badan dadka uu keento hadal yar ee salaam alaykum wasax dan sidoo kale inaan tahay wana iyo suuqa aniga saaku wala soo hadlo ee furbu marami habad buu ka habadis wallahi arki doontaa oo waa tusu doontaa hay'ad hadal yar
Ar bo bo tangra ya da. Dede.
我被他气，说啥了？说啥了？真说啥了？你们都因为就是说我喝水多了，俺是交通部的负责人，他管你，我们也爱你，我们也爱你。 我喊不好，俺把那个人给我做。你看那姑娘，我呀，呀，好，对呀，就是，我喊不好，我喊不好。 呀，哎，我可是想起来，俺们山里哪个不还有地？哪个？可能不还是这么好嘿？呀，我那一下子我都没门了，我那，我那，嘿嘿嘿，不能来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 ，不能
orodka shahay iga dhacay inta ifka ku noola mal wariyay waxaan beerisle waxaan islahaa saaxiibka muuntu buu leeyahay laa waa istay waan tali tali maxayna tala maxayna tala ha dad bay u tago waxa dadki dadkii la xilxil labada inaa ka joognay wadankii waa ugu baaba heerihi oo saaka wada ashkata iyo wada xafiis meel sidaa u tooray waxaan aray magal kaleena wax maara ah dadka islaamka ah bilay waxa aan dadka ugu xiray ma naha ma naga marag ee war war ka warnoo yaa la baxsan yaa la soo yeeno inno wada dad joog ha waa markii koobaad aan si adduun ku lacagtii baad qaad hadda ma baa oo tuu waxba ila haray koobdi ee baad ka dhalay wadda kana inoo ma yaa la waji waxaan ku sheegay ha tan tuub baa adna tuub baa hay'ad lu tuub baa shacab kula tuub waa halkii miid wax ku oran tuub hadda ma fahmi haddii aan sifaa sharciga la soo marin oo inaa ina dowlad caad ula shaqeyn oo aanad adigu la shaqeyn oo aan reer miyigu la shaqeyn oo aan hay'adu soo marin wadda saxa wadda saxa horta waxaa saa iskale oo dowladda saan uga soo xiriiyo dowladda saan uga soo xiriiyo anigu markaas uma ka dhex fahmi wixii yaa iga tuubmay haddaan dowladda hay'adu la soo xiriiyo dalka dan waxba lagaga tegaya ee si loo foojiyo gareeyay marta tuugtuugda sheegaya waxa hay'ada ku sheegaya wadanka saan aad u ilaaliyo dowladda wuxuu sheegay waxaan ku la waxa lacag heshay walaalka shaadiga ku sheegay weeydi waxa la dhigna horta inuu khalad ka soo galay ay afartayni baad la khalad bin hay adama fa ila wasadadii weynayna suntu waa ka weyn waan la haadi rawo sun tabay mid madax bariiska yahay mid gacan duuban taabe noqota adama fa kii reer miyiga dan dan iyo soo ma fican ma aan wara xiray adama fa shaantu ayay hadba saaka waxa laga doonayo u sii doqnaa taaga ma gaaga dowlad waa inay dadka systemka kan u shaqeynayo ogaato hay'aduhuna waa inay dhaaragta u soo maraan kuwa wanaagsan kuwa meeshaa soo maraan kuwa xusi kuwa xun iyo kuwa xun dadka ugu badan malee laakiinse inay wax ka qabtaan ayaa meesha waxba kamid waxba kamid kuwa xun kamid dowladda waxba hay'adaha xun kamid waa kuwa hadda waxaa soo qaadanaya faaruq ah dadka ku hadlaya waxa laga leeyahay fuujir gariyay warramadu arxaas waa in walaa hay'ad walaa shacab walaa dilaal walaa halaag sax balan geen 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 dawladda ka shaqeynayay ha deeg ku soo baan daa dilaal daa ha tuug baan waxa dawladda ka shaqeynayay dawladda ka shaqeynayay tuug daa lahayd tuug dilaal soo caalam ee tuug u heen yaa haa hore dawladda yani ka xawdu waan aan ka dhahay aan ka dhahay waan faan leh la waata wareed wax dheeli tuug baan lahayd tuug dadka meel ku baxnaa kowgi aniga da ugu goraa walba tuur damaanad ku bilaysa
والله نقول فن وحيد ما والله حيوان ما العقبة وفوسه ترى جاي إسكتات تقول ما هو إلى هلا مني كلا واحد سوي ها هاي بدي أسير ندرس تانس كنا ما تصل تكلم بس وأنا إحنا تانس كنا ما تصل تكلم بس أروح حاجة من كتير هذا ما تصل واحد بيعرس يا حد Thank you.